gurigan oo ka koobnaa saddex qol ayaa burburay kadib roobkii da'ay, waxaana burburay qaybaha dambe ee guriga, isla markaana guriga halka laga soo galo ayaa ah iyaduna mid burbursan. Gurigan waxaa deganaa reer Sabool ah, isla markaana waxaa gebi ahaanba reerkii ka dhammaaday agabkii ay isticmaali jireen iyo halkii ay markaasi seexan jireen. Reerkan ayaa ka kooban 8 ruux, isla markaana waxay u badan yihiin caruur. Reerkan ayaa waxaa markaasi la siiyay guri ay gabaad ka dhigtaan inta markaasi ay helayaan guri ay seexdaan. Isla markaana gurigan wuxuu ahaa guri ay ku deganaayeen kiro oo ay ku mayna lahayn. Farxiya Cali Cumar waxay iga sheekeynaysaa dhibaatada markaasi ka soo gaadhay roobka, maadaama ay yihiin qoys danyar ah isla markaana ayna cidna ku tiirsanayn nolosha qoyska. Roobku markuu baxay waan soo baxnay inaan biyaha celinno, isku dayna waa celibayna. Markii dambena waxaa naga soo goostay derbiga, markaa ilmaha kale soo baxnayna waxaa soo goostay derbigii dambe ayaa go'ay. Qaybtii biyaha waxay ku go'day markii oo guriga buuxsamay oo biyaha meel ka bixi waayeen biyaha goostay. Ilmaha raga ila joogay iyo aabahood saas ay ku bixiyeen. Ana banaanka taaganaa soo galnay, dhaheen biyaha kula go'ayay, irida agteeda waxa ku go'anayay. Meel boosaneero oo biyaha ogol ka horsa jira meel ay ka baxayaan maleen, biyaha tubo meel ay ka baxayaan maleen. Ilmaha waxa jooga 7 caruur, midka u yar waxa waaya 1 sano jir, midka u weyn 11 sano. Ilmaha Ilaahay ii badbaadiyay baa ii badbaaday habeenkaas. Ummada Soomaalida waxaan ku codsanaa inay caawinaad ii fidiyaan, waxay ii awoodaan ay i siiyaan. Guriga kiraa ka deganeen, kiraa ka deganeen guriga. waa imaaday waxba ma haysto, dhahay iskaga danaysto. Meel istegnidada hadda waxaan siiyay 200 waxaan dhahay intii idinka guri ka helaysteen guryahan iska sii joogaan. Ilmaha aabahood wax waaye, maxaa la dhahay isii fundiba dhagaxu ku shaqeeya. Dhagaxu ku shaqeeya ballaayeen reerka masruufkiisa, maadaama guri islaama deganaydeen oo hadana guri wax soo gaareen, bar nolosha see noqon doontaas leedahay? Walaahi wixii Ilaahay keen waa lagu mahadinaa ma aha. Ilaahay baa lagu mahaday, ubal waa nooleena, haddana waa noolaanaynaa insha Allah. Roobka gu'ah ayaa inta badan waxa uu ku curtay Soomaaliya. Fartuun Maxamuud Axmed, Shabi Latifi, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.